بسم الله الرحمن الرحيم. عوا بشا فبرايو فبروري والله بع حين سيج لي ناس تحدي فبروري وحا أين نشوفنا مقالة سمرب وحا الربع هل كان إن عن كسو تشيديو فرين كصعب سن شركي مدحوينه الإعلامي سمرب in furitaankiisi iyo hawshiisi inaan halkan shacabka Soomaaliyeed la wadaago halka wax maraya intaanan taagelin horta waxaan rabaa inaan bahda saxaafada oo runtii caawodan stambey ahaa oo diyaarsana inaan u mahad celiyo dhammaantii waa mahadsantihiin bahda warbaahinta waxa kale oo rabaa inaan u mahad celiyo oo shacabka Soomaaliyeedna u sheego madaxda galmudug oo ugu horeeyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye qorqor madaxweyne ku xigeenka ciid dhammaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka gacal iyo xildhibaanada iyo golaha wasiiradu sidii qiimaha lahayd ee ay noo soo dhaweeyeen labadii maalmood ee aanu magaalada joognay waxa kale oo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer galmudug dhammaantood meel ay joogaanba gaar ahaan reer samareeb oo xil gaara iska saaray wufuudan culus ee ka socota dowladdii federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada waa shirki afraad ee magaaladan lagu qabto magaaladana waxay astaan u tahay samaha suluxa iyo heshiiska ummada Soomaaliyeed oo ku amaanaya reer samareeb waxaan kala rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii dalka ee gobolka Timi iyo state-ka oo ugu horeeyo madaxweynaha federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen rooble istaydiyadii kale soo horreeyay ee maalinta naga soo horreeyay doraadiin sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir oo isaguna maanta na soo gaaray waxa kale oo runtii iyaguna maanta yimi madaxweynihii Jubbaland أحمد محمد السلام أحمد ندوبي وحكى له سنة قلبت السوق على مقالة سمريب مدح ويني بتلان سعيد عبد الله الدني انت سوا وربحين تعان ربو انا سيو تدوينها الصومالية بالكستاي تشوكان إذا ما أن مدح تمي هذه هير فردرال تهي هي هذه هير مامو قولات هاي با أدي أدو مهاتسي كنت لقلك الشرق وحوها إنو عاوة فرمو لحدي مخرب نمو أدوكو مدح دعو الدهلانيت iyo hawsha dib u dhacday buu dib ugu dhacay baris waxaanu furmo shirkanna waxaan ka filaynaa inuu noqdo ayidaad la ayidayo shirkii 17kii September xamar ku soo gabagabowey ee lagu gaaray go'aamada doorashooyinka iyo hor socodka dalka baris subax aan kulli saxaafadda halkan wargelin ku siin doono haday gelin ka hor suurta gal weydan aanu fiidka oo kale aanu siin doono aanu jecelahay mar walba inay nala wadaagaan aanu la wadaagno howluhu halka ay marayaan iyo shirarku si maadaama meel kastana laga soo weydiinayo halka shirki marayo inuu furmay waxyaabaha dhaqaaqay inaanu mar kasta dadweynaha meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aanu ka haqabtirno halka howl aynoo marayaan waxa weeye waa marxalad waxaynu joognaa kala guur ah oo dalkeenu doorasho u hinqanayo waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro shacabka Soomaaliyeed inay niyadsami ku seexdaan madaxdoodiiba halkan isugu wada timi waxa laga filayaana waa wax wanaagsan sidii shirarkii horeba looga filayay wax laga yaabaa shirarkii samareeb kow samareeb laba inay ka adkaayeen kan caawa aynu rabno inuu noqdo samareeb four aynu kaanba qaadna halkan xaaladaas aad baa loo kala fogaa habka doorashada loo gelayo laakiin hadda waxaynu haysanaa heshiiskii 17kii September oo lagu go'aamiyey habraacyada iyo qaabka iyo nooca doorashadu noqonayo dhammaan waxyaabihii asaasiyaadka ah waxyaabaha farsamada ahna waxaa lagu sii dhammaystiray weliba heshiiskaasi wuxuu qiimo ku sii lahaa in labada aqal ee aqalka golaha shacabka iyo aqalka sarba ay ansixiyeen oo uu yahay arrin sharci ah hal halka ama inta dhiman waxaa lagu dhammaystiri doonaa shirkeena inoo furmi doona beri subax hadba halka xaal marayo
iyo horumarka la sameeyana waanu la wadaagi doonaa warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shirkuna sidaan idiin sheegay waxay ahayd inuu caawa furmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa habeenkii labaad uu joogo. Runtii shirka uu ku baaqay uu isugu yeeray xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay ahayd in dalku hore u socdo, doorashadiina la qabto, lana dedejiyo doorashada oo ah aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Runtii madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Horeba geed fadhi buu ahaa, haddana waxaa muuqatay inuu geed fadhi yahay oo uu rabo in dalka doorasho ka dhacdo. Runtii intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo kelmadahan kooban. Madaxda kale ee aan caawa shirka ka soo qayb gelinay waxaan rajaynayaa inay berri subax nagala soo qayb geli doonaan si shirku u dhaqaaqo. Waa mahadsantihiin.